Soomaali waad salaam aya meel ka soo duunida joogtaanba waxaan rabaa inaan iftiimiyo arin la yaab leh oo ka dhacday Djibouti boortkeedii oo banka adduunka qaybta containerada ay soo qoreen in Djibouti nambarka 379 ay gashay oo wax yar baaba ka hooseeya macadaalika boorka Djibouti waa boorka saddexaad ee Afrika waxaa ka horreeya South Africa iyo Masar oo qura waana boorka saddexaad standardka halka uu joogaa ka saddexaad ee Afrika waxaa dhacay shir qol Djibouti waxaa joog jiray shirkad la yiraahdo DP World Djibouti baa ka saartay oo iska saartay ninka madaxda oo shaarubaha leh ayaa wuxuu yidhi Djibouti markaanu tagnay dad cawaan ahayd cashwaai bay ahaayeen primitive bay ahaayeen nolosha society aan imika modern society ba annaga ayaa ku soo celinay way nagu kibreen boorkii markeen u dhisnay bay nagu kibreen een qurxinay bay nagu kibreen halkoodii baan ku celinayna taasa noo ballana waxa yidhi ninka DP World madaxda ka hadalkaas hawshii bay wiila markii mashquul ku ahaayeen shirqool kasta amba xari kasta oo u jiidi karaan Djibouti oo ay wadaan DP World waxay soo degtay iyadoo ujeedadoodu tahay in aad si boorka Djibouti la fashiliyo waxay soo degtay barbara nagas doorka ayay soo fariisatay waxay sameeyeen koridor dariiq la wada leedahay oo Ethiopia ku xidha si boorka ayay u sameeyeen sa garacad oo kale imika marka la dhameeyo waxaa la dhisayaa wada iyada iyo Ethiopia isku xidha laami baabuurta maraan si marshandisku halka u maro shirqool baa markaa Djibouti loo sameeyay waxa shirqoole kuwa ka shaqeeya oo halkana u shaqeynaya oo double standards DP World waxay heshay gacan yarayaal uga shaqeeya Djiboutina oo la shirqoolka fuliya jarimooyinka ay sameynayaan xiddi fulinaysana way heleen waxaana yacni aan shaki ku jirin hadday damacdo DP World inay gubto haamaha Djibouti ee shidaalka inay gubi karayso waaye dadkiiba haysataa waxaa u fulin lahaa ayaa Djibouti u jooga oo haysataa shirqool markaa imika waxaan ay sameysay waa shirqool lagu shirqoolayo sea boardka Djibouti weeyaan marka maxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay dawladda Djibouti inay vigilant noqoto halkan ay degan tahay DP World way ogtahay maamul beeleedkan Hargeysa Soomaalo dhan cadow buu haystaa waxay odhan jireen waxaa noo cadowya Puntland iyo Khartoum koonfur baa noo cadowya odhan jireen qadaad weyn oo ay naga xun yihiin ayay odhan jireen kelka shanaad ee Soomaalo dhan ku dhoosheeyay cadowya noo dadkooda ayay inta u sheegan cadowba la noo yahay iyo wala naga xun yahay inay yiraahdaan dadkooda uu sheegayaan intaas oo dadkana emotional ah oo qiirooda waa muqayilin wala naga xun yahay marka la dhaabeyda waa run wala naga xun yahay soo wada kacaan waa emotional wala ina laay wala ina xasuuqay sidaasa loo sheegaya waxaa looga sheekaya feeling horror ah ayaa looga sheekaya markaas iyagu toosan marka horrorka loo sheego oo ragga maamulay filimada horrorka ayay u shidaan imikana Djibouti baa cadow ah oo taasi u sheegay Djibouti baa aqoonsigooda iyo dowladnimadooda ka soo horjeeda taasi u sheegay imikana habeena dharar waxay ka hadlayaan Djibouti waa cadow maamulka dad ka tirsan Somaliland ee maamul beeleedka Hargeysa ayaa Djiboutina degan oo iyagu aanba ku dhashay amba aabayaashood ku dhashay oo dalka ku nool oo shaqooyin meelo fiican ka haya dalka oo aan maan dhaweytirinay kuwii baa markaa la isticmaalaya inay xagal daaciyaan sea boardka Djibouti inay wax information ka gudbiyaan sea boardka Djibouti waxaana isticmaalaysa DP World baa isticmaalaya iyo maamul beeleedkani Djibouti warkaya dalcada way warkaya ee la wadacada way naga xuniyeen oo aqoonsiga ay ka xuniyeen nin adigii cadow ku arkaya markaad wax u dhiibatana tan oo kala dhacaysa waxaa la ii sheegay nin la yiraahdo Loon oo labadii bilood ee martaga berbera
that means waxaan loo dirtay buu fulinaya waa double standard isaga oo ma aha rag badan oo si boodka Djibouti ka shaqeynay ayaa halka taga oo u shaqeeya DB wall hawleeda uga fuliyay Djibouti marka Djibouti waxa raaboorkeedu inuu fashilmo oo saaqido oo albaabada loo xiro ayay ku dadaalayaan لكن دولة جبتو حالينا وانت فجلا نقطانو ري اورجانيزيشن سمعية وماشي نيوح كبت دلع تكالي بورك جبوتو وضادة جبوتي كبا حدا ايتوبيا اسكو حداي ويحون تاي ويجا جبان تاي باور جوان باتا الله وقت النار بي باور تكو قادة تا سيدان كمسي شقينا اي بوركو وح اترين كو قادة ما هنا وحي باورتو ما شقين كرام سيداني ويكوس ايسا استاندر كب بارك ويهي يو استاندر كوضادو اسماله ويكالا هوسيا نباتادو وحي كالو تالا ان اقاسمه قرشها جبوتي اي اقاسمه لعقا اي اقاسمه بانك ويحيبا واريه هرقيس مركا لفتودو ويعريامنا يندلكي وحي جرتو حيلا كابا ياشا نقارا وضادا ايا كمدا إلكتريكا أيا كاميدا بيها أيا كاميدا كابها كابياشا نقالها مركا إدوردو لستو نقاله ويمان أيا وكب عيا سي بورك بورك كم حي هدو جبيا هي لما ترتمي كرو بربرانا لما ترتمي كرو قرعنا لما ترتمي كرايو يدو ديكدي أي قرحون تو والبا أيو نتاي هذا أنا ميلا لما ترتمي كرتو هذا وضدي بابورتو أيمري سايحنتاي إبا لما ترتمي كرايسو marka qorshihii qarankana iyaga baa gacanta ku hayo buljeeyii dalka rayaga gacanta ku hayo sameenay bankii lacagtana iyaga ba jooga marka sideedde waxaan isku leeyihiin isku qabanayaan madaxweyne Ismaaciil oo waxaan isbal isqabadsi si board kan iyaga haysta gabigeediba halka naga sidoor kale waxa ku joogta in DB war oo doonaysa halkan albaabada inay u xidho oy ku jilba joojis qarankan shaqadiisi iyo wixii muhiimka ahna dad aan Djibouti ba jecelayn oo cada u arka Djibouti ba gacanta ku haya aqli baa de marka loo baahan yahay waxa loo baahan yahay system kan in wax laga qabto waxaan waliba si gaar ah ula hadlayaa ninka Xasan Saxiil la yiraahdo حسن سعيد بكل تقدير واحترام وحني ما شقينا يان وحني وح شقينا يا ما وطن كان وين وح لقى قبطه وحلو بهاي هاي ان وح لقى قبطه واسبدل لو قصه ما يو وبورش اسبدل لو قصه ما يو وضد كان سحر الا توصيو ودولة دوفيتشي لانت نقطه ووح والبلا اسكو كومبر قرايو نكستو ميلو دي بنا يبلو قاد أنا وحن لها هاي جريتان كجبوتي بها هالي سبور كاسكوي هاي وين بنزين كالا قرحيان كبقيا وين شرقول كايمك هو ويك اب كول ولا يدي توسي ايمك دي مركا وانات كعدان وانات بيجي لنا قطان داد دالكن كحن وعادو اركا ايام مامول كي دالكن قعان تكوهي او دقاله قعان تكوهي او وحبرشادي قعان تكوهي او قريه قعان تكوهي او محكمته قعدت كو هي او ماليتي قعدت كو هي او قرشيه دلك قعدت كو هي او برجيه دلك قعدت كو هي او بانك قعدت كو هي انغو مركا الكي جوغنا ميل علا يسال كو جوغا عفر ميل علا جوغان مركا بحال لو باهي اسبدل دخس لو باهي سوغو دخس بدن او وخ لوغه قبطا لو باهي عدو تنما دان هل كان تالا ايه رسي سنتي وانو هل كان جوغنار كان ايه رسي سنتي ايه دل كان لغو هايو وحلو باعي ايه وحلق قبط اما كراس تلا بنايو وحكا لما جرو وحالة دو اس او اس هدان وحلق قبن حالة دو عصانسة خط احمر قال اسلق عليا dowlad Djibouti waxaan leenahay waa inaad vigil noqotaan oo soo kacdaan oo toostaan oo dadkana aaminaysaan aad aaminteen
ادولالك وهي ستان وحبك بجيران عدو كسو دولة دالك ويا كلا ولا علوك ولا نور بعد ده نبا كلا ده يدال نكابة ان دورين انا تشدائي نابتك داد كنا مودي دول ودردش ودرد الشي وحود ده سونين نبا صعبك كلا طبا يوكو قرب سعودة انا دونين انا غرمر سميسو ويك اب كول بايدين تاي سي بورد كا جبوتيالك لجي يعدي شرقوشي يا شرقول كعده كذا بيسي انت اصبا ودي كفرن دقنين ده كان وايل لو غرمه يعني الى موقت هذا بدي سلامه.